السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإني سلام أصحابي سيتين عافمات كينا اسكو صونا قدونا كسن كسو دبادة جانل كا وكنا عشر كيني ايا هل كان نوغو بلا بنايا وحنا هل كان كسارا يا وحيرو بلكيتي بلكيتي ايه كيتي بنو حاسي دول ساري دونا حريق مير يار او سك سك سيد سكين سكين تأوكالي كور حدنا وحاوغو سارا يا وحير او قروح بدن او ما شاء الله ايه kadib markaan waxaan ii tasaaro waxaan sii dul saari doonaa haddana ubax kaloo yar oo maasha allah eh halkaasaan kasii wadeynaa hadduu ilaahay dhaho saxaabee daawasho wanaagsan waka ubaxii kale ayaan haddana bilaabayaa ubaxaan ayaa haddana dul saarayaa si qurux badan ayay noogu socotaa maasha allah waa kaasa wixii kalena waan dul saare waa maasha allah uu aad u qurux badan kana waa la wada yaqaana waa caan maasha allah halkan waxaa kusoo saarayaa mid kale saan ayaan kusii wadaynaa si qurux badan ay noogu socotaa maasha allah waxaan kala haddana soo saarayaa fiyoorahan yarka eh kana maasha allah aad u qurux badan yahay weli ceelan gaduud markii lagu saarayo la buuxiyo ما شاء الله وحن آذ إن شاء الله هاي my favorite smell كستو أنكو سمين أنا صار إن شاء الله هاي حتى نهال كان ميت كلوير وستحلقه أن سوا صارايا مركا كان صارو هذا نه مديرو علينا علينا تصير تقرح البدن أيضا إعلان كي قرح ساء فوسوس كبنا بنان ويكوب وحنيسا هدنا علين تاسوين ايا هدنا سو صار ايا او دير ما شاء الله ادي اخرح بدن تايدنا تاس ايا هدنا كسو حجيني ما شاء الله كاسان كسي ودنا دو لاهي دوه ان شاء الله وحال كهدنا كسمين ايا وحكا لأوير اوكي مركيكو انك بلاوي وإك asagana saddex xabo bisaan ka dhigayaa markan laakiin sida hore wuxuu ugu duwan yahay kor ayuu sakin sakin yar asagsag leeyahay waxay saasi ku kala duwan yihiin kan kale meesha hoos uu kalahaa kan hadda qaybti kor uu kaleeyahay masha allah asagana wuu qurux badan yahay haddana caleyntii kale ayaan soo saaray iyo waxaan waxaa lii jiray xarigga xariggan yarka ah masha allah aad u qurux badan yahay asagana waka maasha allah asxaabey barasho wanaagsan gabdhaha jecel ilaan saarka inay bartaan kusoo dhawaada channelka waa channelkiina ha ismartiyeynina hore u soo gala maasha allah waxa badan aad ka faa'iidi doontaa hadduu ilaahay dhaho waan jeclahay inaan dadka wax uga faa'iideeyo aniga waan jeclaa sidaydoo kale in la noqdo waan iska jeclahay because aniga YouTube link ka bartay aniga gacantayda isku marmarin jiray masha allah halkaas aan ka soo bartay anna ma tahay jalas ina cashir ka bixiyo gabdhaha kale rajaynaya in ay igana ku bartaan saxankaas yarkaas soo saarnay masha allah waxaas aad qurux badan waliba garbaha ayuu ku qurux badan yahay marka la saaro Masha Allah kusoo dhawaada asxaabta hadduu ilaahay dha khayraan isku ogna halkaas ayuu noogu eg yahay wixii asxaabta ku cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelka kugu hor usoo jeedi aad baa umahadsantiin subscribe like share xasoo dhan xaggiina waaye insha allah